assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadda wadayaal meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka arab c n news qodobadaad wararkeega xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maraykanka oo turkiga u soo jeediyey in gantaalaha uu ka iibsaday ruushka uu ku wareejiyey ukrain wararka ka imanaya dalka sacuudiguna waxa ay sheegayaan in weeraro ballaadhan oo midaysan lagu qaaday magaalooyin ku yaalla dalkaasi daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah ma ka mid tahay xoolo dhaqatada soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu uu jaban yahay waddanka gudihiisana diyaar kuugu ah howgaad warshadda bordery mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu tala galay dadka xoolo dhaqatada soomaalida haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay howgaad bordery mills duleedka galbeed ee magaalada hargeysa gaar ahaana deegaanka abaarso madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo waftigii uu hogaaminayey oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay dalka maraykanka ayaa xaflad xalay ka dhacday magaalada arlington ee gobolka virginia ee duleedka washington d c kula hadlay dadweynaha somalilan oo iskaga kala yimid gobollada maraykanka iyo dalka kanada waraysi uu madaxweyne biixi laanta afka soomaaliga ee v o a siiyey ka hor munaasibaddaasi ayuu ku sheegay in maraykanka in badan ka wada hadleen sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen waraysiga waxa kale uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xidhiirka taiwan wadahadalladii soomaaliya iyo somalilan iyo in etoobiya iyo somalilan ay ka wada hadleen dekedda saylac iyo welibana qodobo kale oo qodista shidaalka somalilan ay ka mid tahay madaxweynaha somalilan oo ka hadlaya arrinta la xidhiidhay horta dee dal waliba markaad maqasho dalkaas waa xor ciddii ay wada hadlaan iyo go-aamada ay gaarayaan ean cid ka dhibato ku ahayn isaga xora annagu ciddaan wada hadlayno horta soomaaliland cid walba diyaar baan inaan wada hadlayn heshiin wax qabsan laakiin heshiiska anigu waa nadgelinaa cid kale waxba ku yeeli mayno cid kale inu durreeyo oo dhibaato geysto diyaar mayno adduunkana cidnaba inaan annagu dhibaato geysano walaaggeys qabsi mooye diyaar mayno dee markaa jabuuti waddaanu jaar nahay oynu walaala nahay isku af isku dhaqan wax walba dadkana xagturi kala geeyeen wixii u kordhaana uu noo kordhay wixii annaga noo kordhaana uu kordhay iyagana marka annagu jabuuti walaageeda iyo wax u tara mooyaane wax kale ma awdo iyaguna waa saasoo kale dee dhulkuna waa inagu isleyihi oo meel wa sideed u camiri karta iminka waxaan oo kambaniya maraykana isjiraya waa is camireeno soo maa adduunkana yaa wey geeska afrikana hadduu heshiiyaan dowladu oo iskaashadaan adduunka iyagoo walaalaho mid waliba eeshii baan wadaagi lahaa la waqaysanaya marka anagu jabuuti wixii noo kordhaa waa wax jabuuti u kornay wixii noo kordhaa wax noo kornay mal idinkala hadlayso diyaar mootiin haddii la anaga hadda marka naga hadlaan taa ka jawaabi doona madaxweynuhu waxa kale oo uu ka hadlay qorshayaasha shidaal qodista kaasoo la filayo inuu bilaabmo sanadka dambe ee 2023 kadib markii ay somalilan heshiis la gashay shirkadda taiwan laga leeyahay iyo shirkadda general energy waxaanu yidhi wuxuu daraamaya somalilan waxaanu haynaa dhul ilaahay wax badan dhigay hadday shidaal tahay hadday macdan tahay hadday kalluun tahay hadday xoolo nool tahay hadday dad xitaa u carbisan ganacsiga oo dadkana yaa waxay aad u yaqaanaan shaqada baamisharka dee dadka somalilad waa lagu ogi taarikhiyan hadday aad shaqada ugu wareegsa waa ashad gaara taasina marka cid kasta oo annagu aanu ka faa'idayno oo ama macdan noo soo saaraysa ama shaalka noo soo saaraysa oo dhaqaale ha naga caawisay farsamo ahaan waa soo dhaweyna taiwan ku soo dhiibsatay heshiisna waa nuba galay waana bilaabayaan dee waana ku mahadsanyin koor bay bilaabayaan sanadkaas iyo janar iyo qoladan nu way shuraakoode way shuraakan wey waxaanumaa qaybta wey taiwan baa qaatay maraykanka ayaa si aan rasmi ahayn ula soo qaaday dowladda turkiga suurtagalnimada haddii ay ukrain u dirto gantaalaha difaaca hawada ee s
أفر بقول أو روش كسميجي سيا وعويان لدقال لنك عيدا مدى الروش كي كسو دولي سيدا لغا سوحيك تي صدح إلا وريد أو أرنتان لسعودي سراكيشا مرايكن كايا سوشي دينتن بشي لسعودا فايو قد بيه ديگو دا تركيغا بلسي ماتيرتو عدسي غارها ما مد رسمياه أو لو قد بيه تركيغا سيدا إلا وريد يدو أشيغي وكالة دا وركي رايتاريس وحاي سيدو وكالة شيغيان إن أرنتان عيسي كوبال أصوب بحدي بوقشادي كحيغيانك وحوغي أهرمها ديبا دي مرايكنك ويندي شرماني وكتغي تركيغا ورانتي بشاني مامولكا بايدان أيا ويديس حلفادي سي استعماشا قلبكا يهوبكا وروشك السمية أو أي كتران قلبكا دفاعا هوده أس صدح بقول إيا أس أفر بقول إن أي كفير صدان وريجين تودة يوغرين حلي يوغرين اسكو ديه سوي نيسكا دفاع دو دولان كان روشكا إيا بلاوضة أفريا لباتن كي فيبر وري فكر كانو أي خبرادو شاگان إن لاهوبو إن أو تركيغو سيوين أو ديدي دونو أيا قيبكا أحاي دوت بالعران أو ديح مرتاي شرمان إيا مدحدة ترك kigo ku saabsanay sidii Mareykanka iyo xulafadiisu ay qayb la xadlo uga qaadan lahaayeen taageerada Ukraine iyo sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada dal dawladda Turkiga ayaa ka hadlay soo jeedinta Mareykanka ama soo jeedin la xiriirta wareejinta Ukraine ee agabka difaaca ee S-400 ee Ankara kaas oo ahaa qodob ay muddo dheer ku muransanayeen labada dal ee ku jira xulafada NATO ila wareediyo iyo falanqeeyayaasha Turkiga ayaa sheegay in talo kasto noocaas ah ay noqon doonto mid aanu Turkigu ka qayb qaadan doonin iyagoo soo xiganaya arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha farsamo ee la xiriirta ku rakibida iyo ka shaqeynta S-400 ee Ukraine iyo walaacyada siyaasadeed sida dhabarjabka Ankara ay u badan tahay inay kala kulmi doonto Moscow Washington waxay si isdaba joog ah uga codsatay Ankara ina ka takhalusta gantaalaha difaaca hawada ee uu Ruushku sameeyay tan iyo markii ugu horeysay oo ay keensatay bishii July 2019 waxaana Mareykanka cunay qabatay ku soo rogay warshadaha difaaca ee Turkiga taas oo keentay in xubin ka tirsan NATO oo ah Turkiga laga saaro barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 Turkiga ayaa xuduud dhanka badda madow la wadaaga Ukraine iyo Ruushka wuxuuna xiriir wanaagsan la leeyahay labada dal Xuutiyiinta Yemen ayaa hadda maanta weeraray isku jira gantaalo iyo dron oo dakaga qaaday Saudiga kuwaas oo beegsaday goobo muhiim ah oo ay ku jiraan xarumo laga soo saaro shidaalka iyo kuwa lagu nadiifiyo sida ay ku warabeen warbaahinta Saudigu weerarada ma aysan sababin wax khasaare ah balse waxa ay waxyeeleeyeen burbur shacab iyo guryo ay yiraahdeen xulafada military ee Saudiga hoggaaminaya dagaalka Yemen duqeymaan ayaa yimid iyada oo shirkadda Saudiga ee Aramco ay maanta ku dhawaaqday in macaashkeedii sanadkii 2022 uu sare u kacay 424% oo uu gaaray $110 bilyan. Aramco ayaa warbixinteeda dakhli sii deysay toddobaadyo kadib markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine kaas oo gelgelay suuqyada shidaalka ee caalamka sarana u qaaday qiimaha. Yahi Sire oo ah afhayeenka Xuutiyiinta ayaa Iran taageerto ayaa sheegay in howlgal military oo baaxad weyn ay ku qaadeen bartamaha Sacuudi Carabiya axadda maanta ah gantaalaha balaastikada ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo bambooyin laga soo buuxiyo ku beegsaday goobo ay lahayd Aramco iyo bartilmaameedyo kale oo xasaasi ah oo ku yaala dalkaasi waxa weerarka ku qeexay mid looga aargudanayo gardarrada iyo xanibaadda Sacuudigu uu hoggaaminayo ee ka dhanka Yemen xulafada Sacuudiga uu hoggaaminayo ayaa sheegay in weerarada cirka ee Xuutiyiinta ay la beegsadeen goobo kala duwan oo ka mid yihiin warshadda gaaska lagu sifeeyay Aramco oo ay ku leedahay dekedaha ku teedsan badda cas ee Yanbu waxaa sidoo kale la beegsaday xarun korontada laga dhaliyo oo ku taala koonfur galbeed ee dalkaasi warshadda gaaska lagu nadiifiyo oo ku taala Al-Shaqeeq oo ku teedsan badda cas xarunta ay Aramco ku leedahay magaalada koonfureed ee ku taala xuduudda Jaysaan iyo xarun gaas lagu iibiyo oo ku taala magaalada Khamis macadda wali heerka waxyeello ee weeraradan ay gaarsiiyeen xarumaha kaabayaasha dhaqaale iyo tamarta ee Saudiga ma jiraan wax dhaawacaya ama dhimasho ah mana jiraan saameyn ay weeraradan ku yeesheen in shirkadu ay badeecadeeda gaarsiiso macaamiisheeda waxaa sidaa yidhi madaxweynaha Aramco Amin Nasir weeraradan ayaa ku soo beegmay maalmo kadib markii golaha iskaashiga khaliijka dhinacyada ku dagaalamaya Yemen ku casuumeen wadahadallo ka dhacay Riyadh oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka casuumaddaas oo ay ku gacan sareen Xuutiyiinta kuwaas oo dalbaday in wadahadallada ay ka dhacaan dal dhexdhexaad ah daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitaabinteena wareed intaanu warkan warkiciga kulmi doono waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh